maareeyaha wakaaladda biyaha burco maariye ku-xigeenka iyo sidoo kale sidduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheera ayaa maanta xarunta wakaaladdaasi kula wareegay mashiin cusub oo ay soo dirtay wasaaradda biyuhu iyo sidoo kale gaari wiisha. Mashiinkan iyo gaarigan ayaa dabooli doona baahi ka jirta gobolka maadaama ay xilligan wakaaladdu ku jirto biyo dhaamis ballaaran, sida ay sheegeen mas-uuliyiintan. Maareeyaha wakaaladda biyaha burco Sakariye Cabdiraxmaan Lamumbe isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheera iyo sidoo kale maariye ku-xigeenka wakaaladdaasi ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Halkan ku sugannahay waa wakaaladda biyaha burco, waxaanu mahadnaq u samaynaynaa wasaaradda khayraadka biyaha, ugu horeyn wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali Maxamed Xaaji Xasan oo noogu soo deeqay mishiinkan inaga dambeeya ee ah Stating Cafe oo runtii maanta baahi badan aan u qabnay, baahidaas oo ah magaalada xaaladeedii iyo waqtigii oo adkaaday abaaraha, oo ah mishiinadayadii daaleen, mishiinadii waxay isku wadeen biyadaamiskii gobolka meelihii biyaha lahaa iyo degmadii oo ku filnaa waayey. Marka waxaan ka codsanay inay mishiinna wasaaraddu noo keento, way naga aqbaleen runtii. Mishiinkan baa ugu horeeya noo keenayn. Waan ugu mahadnaqnaa wasiirkii wasaaradda dhammaanteed, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba, kanna waan kaaga mahadnaqaynaa sidaad bulshadaada la dareenka tahay ee aad mishiinka degdeg noogu soo dhiibtay. Iminka waxaanu geynaynaa saacadda aanu joogno ceel 13-aad oo mishiinkii hore uu iminka fadhiistay. Waxaan ku faraxnay saaka inuu degdeg mishiinkaas degdeg noogu soo gaaray, toos baan u geynaynaa. Halkan kale waxaa ka muuqda wiishka labaad oo wasaaraddu noogu deeqday, oo runtii agab yaroo qura ka dhiman, agabtiina Dubay baan u dirsanay, iyadana waa guul gobolka usoo hoyday iyo degmadaba. Waxaanu mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa, mahadcelin badanna waan usoo jeedinaynaa oo maanta nagu soo caawiyey, noona soo diray iyadoo xilligu uu aad u adag yahay, waqtigana ay ka jirto gobolkan Togdheer biyo iyo nawaaxigiisaba biyo la-aan aada u baahsan. Runtii waa maalin aada u weyn, loogu farxad weyn leh ka gobol ahaan, iyadoo maanta mishiinkii weynaa ee 80 KV ee aan loogu deeqay wakaaladda, loogu deeqay wasaaraddu, loo soo diray oo loo keenay maanta, iyadoo baahi badan ay wakaaladdu ay daboosho oo gobolka ah xaaladda maanta jirta abaareed. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, gaar ahaan wasiirka Cali Mayey, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxidyada wasaaradda oo dhan, dhammaan aad iyo aad baa lagu mahadcelinaynaa. Wiishkaa kale uu sheegay maareeyuna waa wax jira oo wasaaradda iyaduna noogu deeqday intii uu yimi Cali Mayey yimi. Insha allah biillahi kariim, wax badanna waanu ka rajaynaynaa, wax badanna waanu ka filaynaa. Shaafici Maxamed Ibraahim, Sab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.